waxay dabareeyay toreysaka markay 36 arday oo kamida ardayda xilligan ku foogan diyaarinta waxbarashada heerka 2aad ee jaamacadda Camud Barbilow ay ku dagaaleen difaaciida buugooda oo noqonaysa tii ugu horeysay ee faraca Hargeysa ee jaamacadda Camud arday ka qalin jabisay waxbarashada heerka 2aad sidan oo kale u difaacaan halkani waa mid ka mid ah dhismayaasha daarta jaamacadda Camud ay ku leedahay gudaha Hargeysa halkanina waa hoolkii u reebana difaaciida buugo oo ay goobjo ku hayeen masuuliyiin ka tirsan maamulka jaamacadda iyo sidoo kale macallimiintii ku foogana baridda culuumta kala duwan ee ardayda muddo ku soo dhiganayeen jaamacadda waxaan halka uga horeyn ka hadlay Saciid Xasan Habane hormuudka waxbarashada heerka 2aad ee jaamacadda Camud isagoona sharaxaad ka bixiyay ardaydan iyo sidoo kale muddada ay soo dhiganayeen iyo kulliyadaha kala duwan ee wax ka soo barteen waxaynu maanta oo ay bishu tahay 14 bishii 7aad 2017 waxa insha Allah inoo bilaabmi doona in 36 arday oo waxbarashada heerka 2aad oo barnaamijyo ama takhasusyo kala duwan ku soo jiray inay difaacoogii buugta ay maanta bilaabaan maanta ay bishu tahay 14 kaas maalin jimca 7 arday ayaa difaaca sameyn doona hadii Alla yiraahdo buugani waxa weeye waa buuga uu ardaygu marka uu shahaadada heerka 2aad sameynayo ama master-ta la yiraahdo uu ku qarin jabiyo waa buug uu ardaygu ka soo shaqeynayay muddo sanada sanadka koobaad waxay u badan tahay waxbarashada in kalaasiyo ay qaataan ardayda iyo koorsiski sanadka labaad koorsiska waxa jiraan laakiin way soo koobmaan waxaan hawsha u badan la qabtaa waxa weeye inuu ardaygu si uu xaqiijiyo aqoontiisi uu qoro buug la xiriira iyo cilmi baaris uu sameeyo la xiriira takhasuskiisa waxaynu maanta dhageysan doonaa oo halkan lagu qiimeyn doonaa hadii Alla yiraahdo hortiina 7 arday oo 6 takhasus buu ka sameeyay takhasusyada kala duwan waxa weeye waa takhasuska loo yaqaan public health ama caafimaadka guud waxa ka mid ah takhasuska waxa weeye educational policy and planning oo xagga waxbarashada waxa ku jira takhasuska la yiraahdo pure maths oo xisaab pure math oo waxyaabaha waddanka aadka ugu cusub una u baahnaa oo aad maxan ku dhahay halkan ku arki doontaan hadii la yiraahdo waxa kamid ah oo takhasusaadka maanta halkan lagu difaaci doono project planning arday takhasus maxan ku dhahay u leh oo maxan ku dhahay buugoogu nooca yahay waxa kale oo ku jira rural development and pastoral economics waxa la yiraahdo baa ku jira 6 takhasus oo kala duwan oo noocaasi ah ayay ardaydu hadii la yiraahdo takhasusaadkaasi mid walba wax la xiriira oo cilmi baarista iyo wixii uu ogaaday ayuu halkan noo soo bandhigi doonaa dhankooda waxa halka ka hadlay Dr. Ozo oo ka mid ah macallimiinta wax soo dhigay ardaydan iyo sidoo kale Barafaysan Abdi Cali Jama agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta oo ka mid ah ardaydi wax ka dhiganaysay jaamacadan xilligana difaac iyo buugooda but all things put together we still stand as I think the only university around the republic that does the kind of defense that we are doing now waxa weeyaan marka qof weyn tahay oo runtii mas-uuliyadina ku dheertay waliba aad laga yaabo inaad xilna hayso wax sahlan ma aha inaad arday noqoto laakiin waan runtii ku mahadsanahay sida uu dareemay laakiin dhan bay haddana fursad nooga tahay anaga oo dadka waaweyn oo laga yaabo inay dhalinyaradu dareensanayn taasi waxa weeyaan imkaaniga masterkan oo masterkaygii labaad gunaanadkan waxa halkaa ka hadlay gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Camud qaybteeda waxbarashada Barafaysar Axmed Cabdillaahi Boqorre isaguna si weyn ugu bogaaday ardaydan waqtigii dheeraa ay soo galiyeen waxbarashada iyo sida ay ugu dhabar adeegeen isaguna tilmaamay inay tani guul u tahay ardayda iyo sidoo kale macallimiinta muddo wax soo dhigaysay waxaan mahad ballaadhan u jeedinayaa Barafaysarada kulliyadda waxbarashada heerka sare runtii qayb libaax la ka soo qaatay mar labaadka waxaan mahad u jeedinayaa ardayda iyaguna maanta qalin jabinaysa waad ogtihiino sanadkana ugu badan maata iskuulkan post graduateka inta ka qalin jabinaysa campuska boorama 4 baa u taagan halkana waxaa u taagan 36 baa u taagan marka la isu geeyo waxa weeye insha Allah intaasina way wada baaskareyn doontaa waxa weeye waa 403 maanta
بوست جراجويت قاعتي او ماسترس ودا قاعتي او فيلدد كلا دوان امبا ماتم قيبه كلا دوان كو قاعتي وا هورمر وينه رنتي او سو كرد صدح يلي حدن كان اردي اساكا غودا غلي دفاع ادبوغودا اي وحي قيب كان نكونيان 103 اردي او خليغان غودان جامعه عمود difaaci buugooda waxbarashada heerka labaad iyadoo toddobaadyadii laga soo gudbay lagu soo gabagabeeyay magaalada Buurame xarunta gobolka Awdal afartan arday oo waxbarashada heerka labaad oo iyaguna dhankooda halka wax ku bartay guud ahaan waa markii saddexaad ee jaamacadda Amuud arday waxbarashada heerka labaad ay xiligan oo kala difaacaan buugooda jaamacadda Amuud ayaa kamid ah hormoodka waxbarashada jaamacadaha dalka ee markaana taariikhana tii ugu horeysay ee laga binay gudaha Soomaaliland ilaa hadana calanka u sida danka waxbarashada gudahan jaamacadaha Soomaaliland Official Muhammad Adam Faisal FIFA TV ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa